Horyaal TV hagaa bulshada kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa deegaanada hoosgimaada magaalada Baydhabo xarunta ka meelgaarku waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo qabtay magaalada Baydhabo xafiiska wasaaradda qorsheynta ayaa ka socday kulanka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha kulankan ay isugu yimaadeen maamulka heer degmi iyo heer gobol ee magaalada Baydhabo laamaha amaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta oo jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM hay'adaha ka hawlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankan ayaa fulitaankiisa waxaa ka hadlay jeneraal maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ah jeneraal booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana jeneraalku uu soo xusay in deegaanada hoosimaada magaalada Baydhabo ay tagi karaan hay'aduhu isla markaana ay damaanad qaadayaan amaankooda waa sida uu yiri jeneraal maxamed Deynoonay iyo Baydhabo Deynoonay iyo Buur Xakabo kullay sidii wax looga qablan lahaa deegaanadaas sidii lagu tagi lahaa abni ahaan horta wax wax naga la weydiinayo arrinkaas aan u maleynay ayday ku saabsan tahay shirkan dadkii soo qaban qaabiyay marka hore iyo wasaaraddii soo qaban qaabisay aad baan ugu mahadnaqayna mahadnaq ka sokow waa kala go'annahay annaga iyo doynoonay waana isu furanna waana kala go'anna kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo guddoomiye carab ayaa waxa uu in badan ka hadlay in deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ay-aduhu u tagi karaan fadhigooda lana shaqeyn doonaan isla mar ahaantaana loo baahan yahay inay wax ka qabtaan degmada Baydhabo inay kula shaqeeyaan unoona markaas wali ballan qaadan waa talihii gobolka weydiiyaan talihii degmada weydiiyaan haddii naba sugid atay haddii booliis atay ayuuno taasi unu ballan qaadan walisiin ku fadaane hatan waa abgeek waysan horsheen walaalasiin horsheen iyagoo degmadii fadhiida gobolkii fadhiye saraakiishii oo gobol iyo degmo yoon walaalaan fadhiisi inaysan wal arag daan lahayd hortiin assessment ilaan soo bi walisiin ku fadaane hay'adaha samafalka iyo wasaaradaha oo way waa Koonfur Galbeed ka shaqeeya oo mas'uuliyiinta ah walisiin ku fadaane in onay sabuut deegaanadan liin taageer qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inay ka howlgali doonaan deegaanada isla mar ahaantaana kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii wax looga qaban lahaa deegaanooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo markii hore ay uga hareen dhanka amaan daro awadeed balse markii ay ka soo yeertay jeneraal maxamed Cabdiraxmaan Aadan in hay'adaha amaankoodii uu kafaalo qaadi doono markii ay aadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ay sheegeen inay tagi doonaan deegaanada oo ugu horeeya deegaanka Deynoonay oo in badan weerar aad u xoogan ay ku soo qaadiyeen xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto TV-ga caalamiga Horyaal TV magaalada Baydhabo.